anigu ma qabo biyo ballaarin baa meesha ka dhacday, laakiin waa biyo kordhin, biyo kordhin weeyaan. Oo mitirkiibkii magaalada markii hore uu soo dhici jiray sagaalka kun ahaa baa laynoogu sheegay in sagaal kale lagu daray. Taa dabcigeedu waxay na tusaysaa magaaladu inay 25% ay iminka cabayso. Waxaanu in badan ku qaylinaynaa haddaanu mucaaradka nahay in wakaaladda biyaha Hargeysa ay qaaddo lacag xaaraan ah oo qaylar dastuuriya oo qaylar sharciya oo meel loo soo baaskareeyay aanay jirin, baarlamaan la soo mariyay aanay jirin, oo dad wakaaladda biyaha Hargeysa maamula oo maaraynta ku yahay qofka doonaana ku kordhiyaan, qofka kolka doonaana ka dhimaan. In isagu haddana uu yidhaahdo by four anaa ka daayay, horta isaga waxaan leenahay waad ku maadsan tahay, waxaanad noo markhaati furtay hadalkii aanu lahayn wakaaladda biyaha Hargeysa iyada oo madax bannaan, howlo badan oo ay tahay inay u madax bannaanato aanay ahayn. Waxaan soo jeedinaynaa horta awalan wakaaladda biyaha Hargeysa shaqaalaheeda in laga dhigo oo gacanta loo geliyo hay-adda shaqaalaha dowladda si aanay u lumin xuquuqdii shaqaaluhu. Kulanti wacan wanaagsan daa wadayaal, meel kastood nagala jaan qaadaysaan. Hadda barbarkayga waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka wadani Weli Cabdi Jaamac. ee weli intaanu xisbiga wadani ku soo biirin waxa uu ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, isaga oo ka gaadhay ilaa qayb waaxid inuu markaasi maamulo. Guddoomiye, muddooyinka ugu dambeeyey wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ee waxay sameysay biyihii ay bulshada siin jirtay ayay markaasi kordhisay. Dabcan sidoo kalena waxaa jirta in wejigii koowaad ee biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ee dhowaan iyadana uu madaxweynaha Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta wakaaladduba ay xariga ka jareen, bal waxaad xog kala socoto arrintaasi nooga warbix. Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo wakaaladda biyaha Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka qayb galay mashruuc lagu sheegay biyo ballaarinta wejigii koowaad ee caasimadda oo bishan tobankeedii ka dhacay xaflad ka dhacday geed Deeble. Mashruuca saynu warkiisa haynay waxaa inaga kaabay waxa la yidhaha international donoriska ama qaaraan bixiyayaasha caalamiga ah, ogaantayaanu maan arkayn oo way ka maqnaayeen xafladda international donorisku way ka maqnaayeen. Sabab ay uga maqnaayeenna runtii laynooma caddaynin. Mashruucaasi waxaan weydiinayaa maareeya wakaaladda biyaha Hargeysa maxamed cali daarood, waxaan leeyahay mashruuca aada ku sheegtay wejigii koowaad ee biyo ballaarinta Hargeysa ma wuxuu ahaa mashruuca aynu isla ogeyn ee biyo ballaarinta Hargeysa kabitaalkiisii cagafyadiisii wixii wax lagu qodayey dowladda hoose lagu wareejiyey oo dhammaaday ayuu ahaa? Ma mashruucaasaa fashilmay oo mashruuc cusub oo kale u ahaa? Waxaanu ka warhaynaa in wakaaladda biyaha Hargeysa maanta aanay isticmaalayn sistamkii biyo ballaarinta wejigii koowaad, balse ay isticmaalayso laba dhuumo halkii labadii dhuumood ee hore magaalada soo geli jiray unbay wakaaladdu ka guurtay. Oo 2012 ahaa waxay u guurtay dhuuntan cusub ee iminka lasoo dhigay oo 24-na sistamkan iminka markaa biyo ballaarinta keenay. Anigu ma qabo biyo ballaarin baa meesha ka dhacday, laakiin waa biyo kordhin, biyo kordhin weeyaan. oo mitirkiibkii magaalada markii hore uu soo dhici jiray sagaalka kun ahaa baa laynoogu sheegay in sagaal kale lagu daray. Taa dabcigeedu waxay na tusaysaa magaaladu inay 25% ay iminka cabayso. Dee Hargeysa magaalo ay ku filanayso 18 kun mitirkiib maaha, marka weliba laga jaro 2000 oo mitirkiib oo jiifta la yidhaahdo oo beebka ku haraya waa 16 kun. Waxaa soo gudbaya 16 kun xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa biyoma noqoto 16 kun mitirkiib. Waxaan qabaa malaha waxaa ku cabi lahaa un Axmed Dhagax iyo Maxamuud Hayuun baa ku cabi lahaa, amba waxaa ku cabi lahayd Koodbuur iyo Juun oo kale ayaa si fiican ugu cabi lahayd. Anyhow, siday doonta ahaatee, in maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa uu biyo kordhin sameeyey horta awalan ugu mahadnaqaynaa, oo waa wax wanaagsan uu qabtay, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynaynaa lacagta xaaraanta ahayd ee awal hore wakaaladda biyaha Hargeysa qaadanaysay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa uu yidhi xalay anaa ka daayay. Waxaanu in badan ku qaylinaynaa haddaanu mucaaradka nahay in wakaaladda biyaha Hargeysa ay qaaddo lacag xaaraan ah oo qaylar dastuuriya oo qaylar sharciya oo meel loo soo baaskareeyay aanay jirin, baarlamaan la soo mariyay aanay jirin, oo dad wakaaladda biyaha Hargeysa maamula oo maaraynta ku yahay qofka doonaana ku kordhiyaan, qofka kolka doonaana ka dhimaan. In isagu haddana uu yidhaahdo by four anaa ka daayay, horta isaga waxaan leenahay waad ku maadsan tahay, waxaanad noo markhaati furtay
هذا كي أنا لهاي مكالد بيهرجيس يدا أم مدح بنان حوله بدنو عيت هاي إن أم مدح بنان أتا أنا هاي واحد سوت شيدين إنه وكالد بيهرجيس أحد سوت شيدين الله بقضب بضب ككوبات مي تركيب كان مقالد أو كرني لعقت لقى قاضة وحياة ولا هراء هاي شرتي قالك مي تركيب لوجود فني أفرج طبعاً كوني يشم بقول مي تر أيا لوجود فني سمال لشيلنا كو إن ريد كيل لوجود فني يبيه ما دام بيه كرني شرتو ودخل يو كالد بدنيو این هر تریت کی نخواست لود کو، و آن به افرتیشی کنه شنید راه هرو این آگه سوپ لامیل لگو علیو، آن به سگال کی کنه اوگی می دونه تارو، اوکو علیو، و حکم سو چه دنی نه سگال و کارت بیه هرگز سگال کش قیه، نیمان وقتی ادغ لسود باشی به چوگه، سگال هانه اینه کم وقتا نم این ما نلشوده اینه کم وقتا، و هدی مشارکت های یا هدی دریال کود عافمات های با. إن مش إن كم وقته إن كم وقته حقه ده هذا وقادنا يعني أكيد ده هاي وقت يسوق كهنا مش كبحنا حق بلي هاي كيش قدر لقى عري أنا حق بلي هاي إن حقه ده أو كم وقته قالها كرديا إن وكالد بيهرجيس العقد هسي عادي بقول نقطه وحن عدر وجد جينا كالد بيهرجيس إن وكالد بيهرجيس وحيمك كشرتانو إن بدب بدك شقيني وحد عضا أيضاً روتي أنا السلاح إنه ده محل على دارود بالله كوشدين لكن مارياشي كهريبة اسمه يشرين بتشرته وكالة بيها رقسم على ليه مللي قد عبودهم ملأ سرد بيها وقمة دعوون كرتيد حياة شغاله وقمة دعوون كرتيد بارلمان وقمة دعوون كرتيد قرطوي وقمة دعوون كرتيد حد بمارياها تشوغا وكالة بيها رقيس استجع كتكر فلا عبوده سأل لي على سيدا أودون أي وشعلي هاي بكيلا شغاله تشوغا حدو كيريو حلقة يا بعدين حقا جمرك وضسيه حدود دوننا وحلقة يا بقى إنه صنّة بالبا ما عليهم سياحة قا مركها وحنا سويت شيء ذي النهار تأولاً وكالد بيار جيس الشغالة هيدا إلا قد جوه وقعنت اللوج اليوم هاي تشغالها دولته سيعانة أقول له من حقوق ذي شغاله وكو طلبات إن وكالد بيار جيس دخل جك صوب حيان هرب أو شيء إن الله استعمال السياسة سياسة وحنا كوضع إن أنا وكالد بيها نقولن إلى دخل سو صار أو الغلط قالمو حسب هذا معارض كا إهاد بدوري تكون معارض كا أما أنا جها هذا أما بكون أنا قدم بيها هذا مركا وحنو سو شيء لنا ماريا وكالد بيها رجيسة ونعدر وعلينا ونكفل علينا ونكفل علينا سيدا موقتا إما رقم الدون كا سومالد واحد ترى هذا وحي إن أركيانو بيكونوا جو يعني مشروعی بی بالارنت وینا ال سوگی خونتی فشل بو مغلا بلسه بی کردن بعدی مکسامی سی وحنولا نهای تان واد کو ماتن تای مشروعی بی بالارنت نه دچانی علوم ملو دیگه ور نماهیه امت دکان عهال کو کدوم بی واو اسبوع کیسه فی عیس احیا متکش سما ماشاءالله سه معاصرش بسیار وأنا أقول لك أن المفرن طبعاً دولار بات كشبان كرتا شنبات كشبان كرتا شنية طبعاً بات كشبان كرتا لبات طبعاً كشبان كرتا